xilliyada ay abaartu dhacdo, dadka xoololeyda ah waxay dareemaan walaac iyo walbahaar, halka dadka qaar laga yaabo inaysan ogeyn inay abaar jirtay iyo in kale. Sannadkan abaarta dhacday waa mid saameyn weyn ku reebtay dadka xoololeyda ah. In badan oo shalay noloshoodu ay wacnayd, maanta waxay ku sugan yihiin nolol aad u liidata. Xoolahay dhaqan jireen waa kuwo gebi ahaanba ay abaartu baabi'isay, dadkan oo naftooda kula soo cararay magaalooyinka si ay baad iyo biyo uga helaan, waa ku adkaatay inay si fudud ula qabsadaan noloshan maadaama aysan horey ugu nooleyn. Waxay ku dayacan yihiin duleedyada magaalada Dobley. In badan oo dadkaas ka mid ah hay-adaha samafalka waxay ku mashquulsan yihiin sidii dadkan loogu heli lahaa hoy iyo qutulyoon biyo. Hay-adda Maxcob oo ka mid ah hay-adaha fadhigoodu yahay magaalada Dobley ayaa iyadoo kaashanaysa hay-adda UNHCR waxay boqolaal qoys oo ka mid ah qoysaskaas ku nool duleedyada magaalada Dobley u qaybisay bacaha roobka laga jirsado iyo bustayaasha dhaxanta laga huwado iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta hay-adda Maxcob oo si guud kormeer ugu sameeyey goobaha ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ayaa sheegay in ay iyagoo kaashanaya hay-adda USAID ay ugu yaraan 500 oo qoys u qori doonaan boonooyin lacag ah maalmahan fooda nagu soo haya, iyagoo la shaqaynaya maamulka magaalada Dobley. Hay-addu kulamadii ay la yeelatay maamulka magaalada Dobley iyo guddiga abaaraha kadib waxay soo kormeereen goobaha ay deggan yihiin dadka ay abaartu saameysay. Waa kuwana qaar ka mid ah dadkaas oo ka warbixinaya noloshooda dhabta ah ee hadda ku sugan yihiin. Eri iyo lo hay baka intii bay naga dhammaadeen. Goormaad aad timaaday, aad halkan imaaday, buuladan aad ku soo biirtay? Waa mar un dhow 10 bari meelaheeda. Ka codsan lahayd, oo dhihi lahayd ummadan hala la soo gaaro? Xoolaha intii nala siinay, gurigu waa u baahan, xoolaha waa u baahan, biyaha waa u baahan, beelka wax lagu shubanayo u baahan, bacda guriga la saarnayo. Xoolaleey baan ahayn, markii hore xoolaleey aan ahayn, reer guurtaan iska ahaa. Dadka xoolihii waa ka dhammaadeen abaar ba'an baa dabada dadka ka gashay. Waa iska soo kacanay buulashaana, iska dhigsana meelahana, iska soo fariisanay. Meeshiina wax aan ku haysan ma jirto. Biyo male, baad fiican malaho. Ilaahay ku roonaa, wehel kuma haysano oo waa ku meeshii waa ku cidlaysanahay bilcaan iyo caruur meel iska tuurnaanahay. Ma garat. Maxaad hadda u baahantiin ood leedihin ha nalaga soo caawiyo? Waxaana u baahnaynba ma jirto, wehel waa u baahanahay, waxaan cunno waa u baahanahay, biyo waa u baahanahay, waxaan loo baahnayn malaho. Ugu dambeyn, madaxa hay-adda Maxcob u qaabilsan Soomaaliya Daa'uud Jire Aadan ayaa halkaas ka hadlay, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan: xaaladii dadkii abaaraha ayaad aad u saameeyeen, dad xoolaha kasoo dhammaaday oo soo barakacay oo intooda badan magaaladan iyo agaarkeeda kusoo biiray. Runtii waxaan adaga mahadcelinayaa guddiga iyo maamulka degmada Dobley oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Walaa ma aragtay maanta aan kala xuq qaadanay, meelo badan aan soo aragnay. Runtii weli waxaa noo muuqataa dadkii inay aada u tabaaleysan yihiin, ayna dadaaleen ma aragtay guddiga gargaarka abaaraha oo degmadan xilqaamay, laakiin dadkii weli baahidooda ay aada u badan tahay, ay aada u dheer maaragtay baaha u baahan in wax laga qabto ay tahay. Dadkii xoolihii ay kasoo maaragtay dhammaadeen ay camalaan iska joogaan, qutulyoonkooda maaragtay weli uu ay maalin walba ay dad kala sugiyaan. Annaga hay-ad ahaan Masco runtii waxaan ballan qaadnay inay 500 qoys oo dhowr bilood ah magaaladan aan maaragtay lacag unconditional aan siino cash, xagga biyahana meelihii la degay aan biyo gaarsiino, musqulana aan gaarsiino. Laakiin taas wax weyn oo hadda la sheego ma ahan. Insha allah aan dib ugu laabano donaskayna iyo maaragtay ummadihii kaloo nala shaqeynayay, arrimankiisa badannaan u sameyno. Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubaland TV, Dobley.